daawadaha qiimiga badano waa mar kale IM252 marka laga hadlayo baraha bulshada si guud gaar ahaan Facebook waxaan dood lahayn in faa'iido iyo qasaaro mid kasta uu leeyahay inkastoo aan qasaaraha dhowr jeer ka soo hadlay qaybta faa'iidada marka la yimaado waxaan aad u jeclahay qaybta baraha bulshada kamid ah ee dadka noloshooda wax ka bedeli kara maantana mid kamid ayaan soo qaadanaya waa qayb ay shirkadda Facebook ugu tala gashay in shirkadaha yaryar kuwa dhaxaadka ah iyo kuwa waaweynba ay soo dhigaan shaqooyinka ay rabaan inay dadka kala siiyaan halkaas oo dadka caadiga ah ee Facebook adeegsada sida aniga iyo adiga oo kalena ay ka soo dalban karaan shaqooyinka anan kugu dheereynayn muuqaalka maadaama qayb yar oo muhiim ah uu ka hadlayo bal aan ku tusiyo marka aad gasho Facebook qaybta sare ama qaybta hoose waxaad ku arkaysaa saddex xariiq sida caadiga ah saddexdaas xariiq marka aad taabato waxaad halkan ka arkaysaa qayb ay ku qoran tahay jobs haddii aad taabato waxaa kuu soo baxaya shaqooyinka aad ka heli karto ama shaqooyinka laga soo bandhigay magaalada aad markaa joogto hoos u soco oo raadi shaqada aad isleedahay way kugu habboon tahay ama waad qaban karaysaa marka aad shaqada hesho iyada xulo si aad u aragto faahfaahinteeda marka aad shaqada faahfaahinteeda aragto waxaan ku rajeynayaa inaad shaqadaas ku guuleysan doonto insha Allah ama inta aad faahfaahinta akhriso waxaad halka kala soo bixi kartaa emailka aad ku diri karto CV-gaaga iyo taariikhda waxbarashadaada ugu dambeyntii ma kula tahay muhiim qaybtan aan sheegay ee shaqooyinka Facebook laga helo haddii ay jawaabtaada haa tahay ama maya tahay fadlan qaybta hoose nagula wadaag anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada hana ilaawin sidoo kale in asxaabtaada kugu qiimaha badan ee shaqooyinka raadinaya aad u tilmaanto muuqaalkan si ay halkan Facebook jobs shaqooyin uga raadsadaan adiga iyo inta shaqo raadinaysana waxaan u rajeynayaa horumar wanaagsan inta laga gaarayo muuqaalka xigay baadankii nabadgelyo